السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتم ونكسن دعوة ديال كوسو دواد برامج كارلب كهذا القيب تن وحينو كو إيغي نادينا عاسيو سكوبل كسول سيدا وصعو تام المعلمي ودن بيي وحي مغالاد الاسعانو دي قبل كسول كسو عدي شير بلارانو إسوي ما دين إسي مدى دقن كاب إلها الدقاء قبل الله سول سناقي عين هالكاسي أو معلمي أو مدنك ودن بيي أي حيشان كتاقن دي ودى حيشي سومالي لان يويبا تدك هالكاسي الدقاء هذا المدعوين السومالي الموسى بيح عبد يا شرعي حلي وربعين تلها دي وحا او كهد لي حالة دا صور شرك كسو عدا يا وليبا ديلك هالكاسي كرد عايي مدوين كي وصورنا في عدي كدن بيسي سو هذا الذي تايسو جيران باق هنجباد يا وليبا هذا اللكر انا عاكرانا وحا جواب كبحي هذا الكي مدعوين السومالي انا شرعي قرادة دا كسو غن مقالة دا لاسعانود سيقارها قراد جامع قراد علي ايا سياد او جوابي مدحوين موسى بيحي عبدي ادو حنا غدونا بل هذا الوضع يسويدارسدان موسى بيحي عبدي مدحينها سومالان يا وليبا غراد جامع غراد علي يا حالد غود غوبل كسول غولد ايا دنا ايغا فديو ايشا كو هي ارنتاس اسا يا وخا ويدنا غولد سدو وا ما حسنتahay صاحب كيل كعاسه داوداشينا نو سلامينا ميل وب برامجدينا كلا سودان وا تاي غولدو مالمي هو دنبيي ام مدوين كلا سو دافاي با حالد غوبل كسول وانا وين كان هان لاس عانود وهذا مرحلة دي مدة كوجي تمت كده من هذا كشيء شلي لحوينها سومالن أي مركلة كهذي مرحلة وكهذي واجتي بل إذا قررت أنكو هرين كسر ضد أنا أركان سي أنا سوا في جنة جواب تا جراد جامع جراد علي هي جواب تا لحوينه مصبيحي لحوينه مصبيحي فرين تيسا نحر كده محيدار ماي فرنتي ما مقشي نوي لو وضو وركا وكا سوري دمر ودو ودان ها فمن درا نين دمر ودو دمر ودو وركا وكا سوري هذه هذا مدحوينه مو صبح اما سيده لوغ يقان غوبلده سول يا سناق هوغاميها جبهه اس ان ام هذا الكي سي markii la dul istaage ee dhinac walba laga fiiriyo wuxuu qoon aha calaacal hanjabaad nabad aan sansaankeedii muuqanin iyo wax dadkii islaamka ahaa ee daawaday ay isqabadsiin waayeen madaxweynuhu wuxuu ku horeeyay dhibaatooyinka soolka jirta horta dhibaato aan isaga ahayn kama jirto madaxweyne muuse bixi ama hoggaamiyaha jabhada SNM dhibaato aan ahayn sool kama jirto ma fayenka sool baad maya madaxweynihii dhanaa markii intuu soo istaagay dad ayahoodii ka tashanaya oo yiri waa argagixiso sababta lagaga xishooday ii sheeg anuu xaqiiqada kama xishoodo waka madaxweynuhu hadii uu sidii af madaxweyne ku hadli lahaa oo dhihi lahaa dhibaatooyinka sool ka jirta waan ognahay xalkeediina waa kan manihiin dad maskaxda lagaga ciyaaray dad waaweyn soo jeedo oo quman baanuna haduu dad mirqaamsan isagu u waramo waa meesheeda laakiin hadii uu madaxweynuhu sidii saxda ahayd intuu u hadlo oo halkana wajihi lahaa waa lala wajihi lahaa laakiin waxgalkii iyo cuqaashii iyo dadkii dhulka deganaa ee xaq u lahaa inay aayahooda ka tashadaan markuu argagixiso ku tilmaamay isaguna madaxweyne si ahaan maayo waa hoggaamiyaha jabhada SNM ee daalimka wali marka magfarinta madaxweynaha waan farinta madaxweynuhu dhibaatooyinka horta soolka jirta ka hadlay dhibaatooyinka isaga ahayn soolka ma jirto wuxuu isweydiyay maxaa keenay dhibaatooyinkan ka jira meesha sidii wax kale looga sugeeyay argagixisa caalami ah yaa fadhida buu yidhi meesha la yiraahdo laascaanood waa tema mushay argagixisa suudaad ma wasan si toos ah u sheegana hebel iyo hebel dheene laakiin waxa uu u socdo dani wali waa garanaya argagixisada caalamiga uu sheegay horta heer sool asalba uma laha dadka deegaanada dega xitaa argagixisada Soomaaliya ka jirta waxba kuma darsadaan isaga madaxweynaha laftirkiisa iyo beeshiisa yaa hoggaamiyihii hore ee argagixisada Soomaaliya ka jirtana ahaa kan hadda isu sharaxaya kii hebel sunne ee u ordayeen argagixisadana isaga beeshiisa ka soo jeeda marka argagixisada laascaanood fadhida ee uu muuse bixi keligii arkayo horta waa midku keligii ah hadalkiisi marka aanu sii gudagal 4 qof iyo 10 sano la soo dhaafay laascaanood ku dishay biya argagixisada dhibaatada laascaanood ka jirtana uu ka soo hadlay markuu halka marayo iyo wuxuu u booday hanjabaad maxay yiri marka
ciidankayga kala ma soo baxayaan halkaas oo cad way joogayaan jamhuuriyadda Soomaaliland ee dunida meelka ka taala aan la aqoonin yey difaacayaan waxa uu taagan yahay qaranimada heblow halkaas ay joogayaan way uu ka sii gudbayo shirka laascaanood iyo uqaasha meesha joogta yuu yiri wanaag baan ka filayaa aw dad argagixiso ku sheegta hadana aad wanaag ka filayso bal kaal aad u isu geey laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay dadka argagixisa leenis ee ma soo dhayn dadka reer Soomaaliland laascaanood baan argagixisa waxa uu u dalbanaya teknikada waxa uu leeyahay argagixisa joogta sool cid kale ma ahee waa uqaasha iyo galadada meesha jooga ee fikirkiisa diiday iyaguna raba inay tashadaan marka markaas calaacalka ah ee uu leeyahay wanaag baan ka filayaa uqaash markan uu leeyahay waa argagixis oo uu dalbanayo gaadiidkii lagu la dagaalamay lahaa argagixisada markan uu maxaan ku yiraahdaa ciidamadiisu ku hanjabayay inuusan la soo baxayn intaba 9 daqiiqo uu hadlay iyo afkiisa ka soo yeedhay marka madaxweynaha Muuse Bihi way ka wareertay meeshan horta argagixis ma joogto waana u tageynaa jawaabta garaadka ku filan argagixis ma joogtay dad aayahooda ka tashanaya yaa jooga deegaanka xaq bayna u leeyihiin ciidamadiisa inuu kala soo baxana uu ku khasbay haduusan kala soo bixinna isagoo ka xun yuu kala soo bixi marka hadalka Muuse Bihi marka laysu waxa igu daray tan ka hilmaamay ah kii meelahan ka soo jeeday baarlamaanka wax ka ahaa yuu wuxuu yiri waxaanu isla fiirfiirinay sidii laysu xakamayn lahaa yaa la iska xakamaynaya marka adigu hadalka Muuse Bihi sidaas u ahaa hortiisii bilowgiisa waa tahay aad ma san tahay sol garhaan laascaanood oo shir uu ka socday ballaaran oo ismida isugu yimaadeen jawaab ka soo baxday jawaabtaasi madaxweyne Muuse Bihi ku socotay ee ka soo baxday garaad jaamac garaad Cali qaabkee u dhignay horta jawaabtaasi gardhigashay ahayd laakiin wax ka garaabaya yaanan hadda filayninba garaadadu jawaab waafi ah ee ka bixiyeen waxayna sheegeen inaysan iyagu aynan argagixis ahayn argagixisan ciidanka Soomaaliland ahayna waliba say u dhigan iyagu ciidanka isaaq aan ahayna meesha ma joogto waxay iyagu garaadadu yiraahdeen waxayna sheegeen ujeedada ka dambeysa hadalka Muuse Bihi inuu yahay kali ah in uu marmarsiyo u sameysto sida uu dadkan u xasuuqi lahaa duulan uu soo qaadayo waxay sheegeen garaadadu in loo sii gogol xaadanayo qaraaxyo awl hore dadka xabad xabad baa loo tooganay Soomaahin hadda in qaraaxyo sidii argagixisada ama godanaha laga soo qaato ama kii kale hadda is sharaxay aan laga soo qaatee qaraaxyo sool iyo laascaanood laga rido in loo cudurdaaranayo oo loo marmarsiyoonayo marka garaadadu baaq way direen muhiimadda hadalkoodu waxa uu ahaa in beesha caalamka iyo dadka uu la hadlayay aysan u maqal ninkaas waalan oo meesha aysan argagixis joogin hadii ay qaraaxyo dhacaan la ogaado halka ay ka yimaadeen inay tahay halkaas isaguna uu sii marmarsiyoonayo gaadiid iyo ciidanna uu dalbanayo kuwa horlana uu soo wado oo ciidamada gurmada uu soo daabulayo iyaguna ay weli nabadii taagan yihiin marka waxaan jeclaan lahaa hadalka garaadka ma wada dhihi kale inaynu ku duuno waayo ma sii guula daawadayaal bal hadalka garaad jaamac garaad Cali jawaabta ku socota madaxweyne Muuse Bihi ee uga jawaabay hadalkii shalay ka soo baxay madaxweynaha mala daawada bismillah wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da wa salawatullahi wa salaamu alayh golaha sare dhaqanka SSC waxay maanta idin ku yeereen inay kalmadeen ka yiraahdaan hadalkii Muuse Bihi shalay ama xalay uu ka yidhi waana ka xunnahay hadalka waxaanu cadeynaynaa inaanan argagixiso ahayn dadka ku shiraya reer SSC aayahooda ka tashanaya danahooda maareynaya masiirkooda wax iska weydiinaya nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen unbay sii laba jibaaraysaa argagixiso ma lihin argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaankayaga joogana ma ogin waxaan u arkaynaa
ديق ما تريبوي وحي ماشان كدعه اقرح يي ماذا دلال ان اي تاي وحو موسى سو ودو وحنو اوغناهي ارغغخيسدا يا اساغو انه اسكو مديهين انه اسو مرمرسيونايو انه هادو توليبا ديغا يغا يا ددك يغا لينتودا او ربو انه ادونكا لعاق كغا قاتو يراهدو ارغغخيسا ميشا جوجتان كوسو ديليا arintaasi ee adduunka waxaan ugu baaqayna intii hore aad ku tarteen dhibaatooyada yaa dib loogu filan haduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada caruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan ilaa indhaha walga soo saaro haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jirsiin lahaa isiiya hanoo maqlina annoo maqlina annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta ilaahay haduu ku roon yahay isagu haduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay inuu isagu deegaanka dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay annagu waxaan u fadhinaa aya ka tashi waxaan u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn waxaanu fadhi waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayan gaaray dadka iyaga aanu ku filan karo deegaanka iyaga aanu ku filan karo insha Allahu tabaaraka taala talabaad uu ku baaqay nabadgelyada Soomaalidu waxay tiraahdaan aar gooman aar gaajaysan yaa reer soo dul degay heerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xareystay oo oodheer baa lagaga gashtayo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo caruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranu isleeyahay ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara aar ku cun islaantii waxay leedahay aar ku cun odaygii waxay leedahay aar ku cun wiilkii oo gabadhii waxay ku leedahay aar ku cunkii yaa naga kaxeeya wuxuu leeyahay war aniga wiilka aabihii ila doonayo oo anigu aan doonay oo ilaahay hooyadii ila doonay sidaan isulaan nabadgelyadan muuse leeyahay nabadgelyaan doonaya annaguna aan la doonayno wax hortaagan baan sheegaya muuse inuu yiraahdo nabadgelyana waa doonaya ciidankayguna waa idu fadhiyayaa waa ay diidanta waa ay hortaaganta inuu yiraahdo ciidan ku soo daabulo saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan inuu yiraahdo nabadgelyana waa doonayaa ciidankii idin leynayeena idinka dulqaadi maayo ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa dee soomaaliya waana dhegaysanaysaa adduunku waana dhegaysanayaa kaayagee khaldan oo colaad doonaya kaayageese nabadgelyo doonaya annaguna waxaanu leenahay walaalow ciidankiina naga kaxaysta guryihiina ku ceshta dhulka iyaga nooga baxa arrimaha iyaga noo daaya kadibna dee dad soomaaliyeed oo darisaynu nahay waa wada hadli karaynaa waa wada hadli karaynaa laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin aad dadka iyaga dhibaataynaysaan dee waxaynu ku wada hadallaa meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo nooga baxa dhulkayaga marka intaas fariintaas aanu rabnay insha allahu tacaala in aanu adduunka iyo soomaali iyo dowladaha dariska iyo kuwa beesha caalamka iyo dowladda hal dowladu soomaaliyeed baan aqoonsanahay waa dowladda federaalka ee soomaaliya aan u gudbinaynaa wabillaahi towfiiq.